أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوادا ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار بميل كفرود دا وركي ودن بي يواد دورنمي اسنين أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك mid kamid ah kuraasta hardanka ugu adag lagu galayo ayaa waxa uu yahay mid ka isku hayaan mahad salaadii Cali yara Cali kursigaani ayaa waxa uu yaalaa doosamareeb iyadoo labada musharax ay kala yihiin mucaarad iyo muhaafid ay kala wataan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Filla Soomaaliya beesha ay ka soo jeedaan lacago badan odayaasha heli doonaan kursigaani marka la gaaro doorashadiisa isla markaasina waxa ku hartami doono Xasan Sheekh Maxamuud timkiisa iyo Filla Soomaaliya Cali yare Cali oo aad ugu dhow madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa rajo ka qaba inuu guul ka gaaro isla markaasina ay dagaal siyaasadeed dhex taalo asiga iyo xildhibaan Mahad Salaad beesha ayaan la ceyr ayaa waxay murashax saddexaad ay kursigaasi u ogolaatay inuu u tartami karo walow la sheegay in Cali yare uu taasi ka dambeeyay Mahad Salaad oo ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminayo ayaa lacago tiro badan doonaya inuu ku soo laabto madaxweyne qor ayaa door muhiim ah ku yeelanaya doorashada xildhibaanada federaalka iyadoo la ogeyn in mucaaradka u heelin doono iyo in Filla Soomaaliya inuu ka farxin doono si kastaba ha ahaatee qor ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu yahay garabka madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee Mahad Salaad waa uu diyaariyay qarashkiisa waa uu diyaarsayay odayaashiisa muddo dheer ayuu xiriir la lahay laakiin Cali yare oo siyaasadda ku cusub isla markaasina Filla Soomaaliya raashin inka u dhidhimin jiray amaba u abaabuli jiray banaanbaxyada ayaa iminka waxa uu doonayaa in odayaashii 4 sano ama 10 sano la soo dhaafay wada shaqaynta kala dhaxaysa Mahad Salaad inuu iminka yiraahdo aniga ayaa idin dharjinaya aniga ayaa ceelal idii qodaya aniga ayaa wax idii qabanaya ee idoorta laakiin taasi macquul ma ahan in ka badan 10 ceel ayuu xildhibaan Mahad Salaad u qoday beeshiisa meelaha baadiyaha ah isla markaasina biyo la'aanta ka jirto si kastaba ha ahaatee nin siyaasadda ku cusub iyo nin 20 sano la soo dhaafay siyaasadda ku jiray beeshiisa wax u qabtay ayaa tartamaya dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xiriirka Kenya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka haatan soo hagaagaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba waddan oo daris ahay Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay dib u soo laabatay wada shaqayntii labada dowladood isla markaasina ay sii wadi doonaan xoojinta xiriirkooda wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay inuu dhowaan la kulmay Kenya ayna ka wada hadleen sidii loo sii dhaqaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal waxa aan soo celinay xiriirkii diblomaasiyadeed mar uun ma aanan lahayn cilaaqaad muddo 6 bil ahay waxaa soo laabtay wada shaqaynta waxa aan la kulmay dhigayga Kenya oo aan ka wada hadalnay sidii loo sii dhaqaajin lahaa ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee Soomaaliya isagoo xusay inay ka go'an tahay in sare loo qaado awoodda ciidanka si looga adkaado argagixisada Al-Shabaab waa in aan sare u qaadnaa awoodda ciidanka Soomaaliyeed ayuu yiri si kastaba Soomaaliya iyo Kenya mar xiriirkoodii uu go'ay kadib khilaaf soo kala dhex galay ayaa dib u soo noolaaday waxaana si rasmi ah loo furay labada safaaradood arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay galayso doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka labada aqal iyo midda madaxweynaha oo xamaasad gooniya leh dhinaca kale xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka oo gaaray magaalada Baydhabo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya Cabdullaahi Abyan Nuur iyo wafdi oo hoggaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Baydhabo gaaray ayaa ka kooban 6 xubnood waxayna goobjoog ka noqonayaan doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya Cabdullaahi Abyan Nuur iyo xubno la socday ayaa dhowaan magaalada Kismaayo uga qayb galay doorashada 4 ka mid ah kuraasta aqalka sare ee ka imaaneysa deegaanada Jubbaland si kastaba ha ahaatee waa maamulkii 2aad oo maanta dooranaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana la filayaa inay ku xigsan doonaan Puntland ama maamulka Galmudug fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
حق حساسية قدومية عبدي حانش عبد الله يوكود واقعي دورشة كدن أهروب لئي دورشوين كقرنكا قدومية أقل كسر عبدي حانش عبد الله أيا كدقي إن قرب كمهدي قولي دي دورشة دا كراس تحي لبانة دا قبل دا وقوية سومالي لان أي كود أقاقان إن أي قبطان دورشة حلي أي هايستان أقلبي يد قد قاسي عبدي حانش أيا شيغي حدي و قرب كمهدي قولي كود أقاقو طلابة داسي أي دين عودة قبان دونام دورشة كدن أحيس لمركاسين أي قوني واه ما داما أو حسي إن قرب كسو هرجيدا أي قد دورشة دا قبل دا وقوية إسكت لغو تيرين dad aladii lagu rabay in labada dhinac oo mideysan doortaan hoggaan sax ah abdi xanshi ayaa yiri waa idinka kuwa doorashada xaq u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaanka hadii ay kolkaasi dhacdo arintaas u diyaar garoba in doorasho aad sameysataan ayuu yiri gudoomiye abdi xanshi sida la leeyahay doorasho ayay sameysanayaan oo gudigii la idin sheegay ee laga dhigo 7 halkaas ah mahdi guuleed iyo xukuumadda iyo 4 halkaan ah iyaga ayaa la leeyahay waa intii badneed oo iyaga ayaa soconaysa marka waa idinka kuwa doorashada xaq u leh ayuu yiri asigoo la hadlayay garabka asiga taageersan khilaafka ka taagan gudiga doorashada gobolada Waqooyi ayaa ilaa ay hadda xal rasmi ah laga gaarin ayada oo fashil ku soo dhamaaday kulamo ay labada dhinac ka yeesheen dib u mideynta gudiga u kala jabay labada garab kuwaasi oo leh laba gudoon oo kala duwan garabka gudoomiye Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa ka kooban 4 xubnood halka garabka Mahdi Guuleed uu ka kooban yahay 4 xubnood oo sida la fahamsan yahay u dheer yihiin 3 xubnood oo kale oo xukuumadda ka soo galay gudigaasi kuwaasi oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble si kastaba ha ahaatee gudoomiye Cabdi Xaanshi oo ah ninka ugu da'da weyn xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ku dhawaaqay hadii gudigaasi Roble iyo Farmaajo iyo Mahdi Guuleed dhinac ahi hadii doorasho ay qabtaan asigana uu doorasho qaban doono isla markaasina Muqdisho ay ka dhacayso laba doorasho oo isbarbar socdo taana waa ay ka digtay beesha caalamka ee bixinaysa lacagaha doorashada qaranka dhinaca kale gudiga doorashooyinka galmudug oo dalab xasaasi u diray Axmed Qorqor gudiga doorashada heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee 2022 gaar ahaan kuraasta golaha aqalka sare ee taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud ugu horeyn gudiga ayaa codsi la xiriira qabashada doorashada aqalka sare u diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor si loo soo xulo kuraasta ay dowlad goboleedka galmudug ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gudiga doorashada galmudug ayaa si gaar ah uga codsaday madaxweyne Qorqor inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta si loo guda galo qabashada doorashada waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa codsi mudane madaxweyne inaad soo gudbiso liiska magacyada xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday gudiga doorashada galmudug sidoo kale gudiga ayaa xusuusiyay madaxweynaha in haatan lagu guda jiro waqtigii doorashada loona baahan yahay in si rasmi ah loo guda galo doorashada dalka dalabkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Jubbaland bilowday qabashada doorashada aqalka sare sidoo kalena Koonfur Galbeed ay shaacisay liiska musharaxiinta aqalka sare oo la filayo in maanta ay soo baxaan qaybtii ugu horeysay ee aqalka sare si kastaba maamulada Harsan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dadajiyaan doorashada gaar ahaan tan xilibanada labada gole si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada qaranka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee Qorqor ayaa la filayaa inuu soo saaro liiska aqalka sare halkaasna isha ayaa lagu wada hayaa maadaama siyaasiyiinta ugu culculus ee aqalka sare ay ka soo baxayaan galmudug isla markaasina waxaa la kala ogaanayaa Qorqor inuu u janjeero dhanka iyo Farmaajo ama dhanka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka isha ayaa lagu wada hayaa dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.